madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waaye inuu gadaal u celiya lama rabo cid hadday dalka gadaal u celinaysa farmaajo gadaal dalka u celinaya maxaa yeele sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee isku dhiibkii ahayd wuxuu rabaa inuu ku wareejiy uu ku bedelo qaab diktaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jaceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo xukundarsi inuu sameeyo uu rabo walaalayaal ilahay inuu ku dhaarshay waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood inteed qabatay ee gacmihiisa kor u qaadee tiri waan kula shaqaynaynaa waana ku taageersannahay oo joogta ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiray inay dib u tartamaan see ku dhici kartaa yeeli maayo halkaan aan iska fadhinaya ma dhici karto mana dhacayso suurtagalna ma ah waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagoolaynta intuu iska dhaafo oo uu wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo reyaalitiga sida dhabta ah u fikiraado maxay tahay sida dhabta ah madaxweynuhu intuu tartamo haddii uu guulaysto tartanka ku guulaysto si feer aho xalaali ugu guulaysto waxaan dhammaanteed ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dheganay aan kor ugu qaadno nayri waa kula shaqaynaynaa inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maa ma laga yeelayo doorasho ma dhacaysa doorasho iyo sharci dadla-aanaan meesha ku joogaa laga yeeli maa muddaan kororsanaya oo si dayri sharciga meesha ku fadhinayaana lama yeelayo waxaan rabaa marka laba shay inaan sii cadeeyo mid waxay tahay dadka qaara waxay yidhaahdaan madaxweyne sheekh shariif waqtigii la doortay waqti uu ku darsaday madaxweyne xasan sheekhna waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday maxaa marka tan wax ziyaadada ahoo dheeriga maxay tahay dad baa ku andacoodo sheekha horta sideedaba baawarka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharci aa lagu joogaa maana sharci dara laguma joogo kumana yimaa labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya waqtigoodii markii mandeetkooda uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suurageli karin in waqtigeeda ay ku dhacdo la arkay heshiis siyaasadeeda saamiladii siyaasadeeda xilligaa joogto ayay gaareen heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yarka oo ay sikatay oo ay duruqday ay ku duruqday raalliyaana laysaga ahaa siyaasadda iyadaa wax kasta ka weyn haddii hadda madaxweyne farmaajo dadka saamilayda siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa war taladii waa tana 8 February waqtigaa iga dhammaanaya waana u wada jeednaa ama waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine maxaa yeelnaa dadkii maxaa yeelnaa yidhaahdaa waxay yeelaan ma waayaan madaxweynuhu ma yeelinu guriga isku xiray inuu qof arka waa diiday qof alla qofkii la hadlaahay wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay waddankiiaad gadanaysaa keligiis muwaadin uu noqday marba hadda waqtigiisa ka dhamaaday ayaa waraa dalkii oo dhan ku timid asagiina ku timid maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamiladii siyaasadeed heshiis ku tahayna ma jirto madaxdii iyo hay-adihii qaranka ee joogana mandeetkii waa ka dhammaaday ay madax ku ahaayeen oy mas-uul ku ahaayeen oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday waxa markaa ka dambeeya marka waa vaab ayaa yidhi ama gaab ama firaaq siyaasi ayaa yidhi waddanku sidiisa ma waddan kasto adduunka ka mid a hadduu firaaq siyaasi imaado fawdaa imaanaysa annagana waxa aan diidana oonba u mudaharaadayno mudaharaadkaan u samaynayna wuxuu yahay firaaqa siyaasiga ahaan diidanahay inuu waddanka galo midku hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo waxaan rabnaa sharciyadii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo sii xoogaysato ayaan rabnaa taa ayada ahaa waxa aniga aan u taaganahay ay tahay midowga murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas midda aan rabna berri dadka muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay usoo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda waa dowladnimada difaaceedaan rabnaa berri in la garab istaago la taageero ayaan rabnaa waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed qof kastoo soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo deganaashaha inuu wax ka ilaaliyo fawdo
iyo wax kasta oo wadankanaga xaalad aan fiicneyn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadin oo mudaharaad kasta soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego anagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso deganaanshaha dalka ee macno ugu fadhiso jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay, ayadaasaan dhowraynaa, ayadaasaan garab taagana. Waxaa ii soo haray corona viruska ama cudurkan halista ah ee fidaya ee dalka ka fidaya dunidoo dhanna ku fidaya ii soo haray. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qaybo ka mid ah ayaa shir jira in qabtay, waxay ka hadleen arrimaha corona viruska iyo xaaladihiisay ka hadleen. Horta runtii maamaa Soomaaliya jidda waxaa la yidhi cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenka loo tumaa. Corona virus hay-adaha ku shaqula waa la yaqaana, wasiirka warfaafinta iyo hay-adda wasaaradda warfaafinta shaqul kuleh, wasaaradda caafimaadka shaqul kuleh, wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyaha way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa corona virus ka xusay? Taliyaha xoogga dalka maxaa corona virus ka xusay? Taliyaha ciidanka booliska maxaa corona virus ka xusay? Haddii marka shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay shir jaraa'id oo ujeedadiisu ay ahayd in corona virus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogaysigu uu soo xoogaystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa, haddii waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteen fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo oo xoriyadulqoolka in lagu caburiyo la rabo ayaa ahayd. Meeshaas waxaa rabaa kafta yar inaan gasho. Niman baa qolay rabeen inay marti qaadaan, waxay ku yidhaahdeen war qoladaani marti qaadka maxaan uga dhignaa, waa la isku qabto. Waxaa la yidhi war waa dad sharaf leh wan iyo maaragtay aan u qalno iyo maya war riyacadka waa ku filan tahay aan u qalno. Waxaa la yidhi marka ballahday riyacadka nooga qancaan hadda waa kheyr, hadda xoogaa saluug aan ka dareenana wankii diwaan loo joogaa iyo wanankii wankaan u qari doona. Markay yimaadeena nin baa hadalka ujeedin wuxuu yidhi maya inada marti qaadaa lagu talagalay, haddii in riyada idii qaliyo urgina waa lagugu tag, haddaa diidaana wanan waa noo joogaana. Waaba sii sheegay warkii uu ka sheegay mugda. Hadda risaalada ay wasiirada na soo gaarsiinayeen waxay ahayd annagu haddaanahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaa diidaana taliyaha garbayaasheena taagannay waa ujeedaan. Warka horta shalay war uma caasi lahaa. Shalayaanaba aniga sheegay waxaan idhi corona viruska waa la dagaalan dhammaanteena la wada dirreen kulligii waa kana maaskaasaan wada wadanaa dadka meeshaa ku jira maaska wataan, waa kana dadka mudaharaada ee maaskan ugu soo talagalnay, waa kana jeelasha aan ugu soo talagalnay, ambalaansyadii aan ugu talagalnay, dadkii caafimaadka ha kuwaan, waxaasoo dhan dhammaanteen waa wax aan rabno inaan cudurka bulshadeena halista ku ah aan uga taxadarno, meel uga soo wareejaysano, aan la siyaasadeyno cudurka. Dowladdu in ay corona viruska la dirirtaahay annagaa ku garab taagan, annagaa raalli ka ah, annagaa garab iyo gaashaan ugu ah, hiil iyo hoo aan ula garab taagan nahay. Taas haba yaraatee waxa ay dood ka taagan tahay ama dood ka furan tahay ma aha, laakiin waxaan rabnaa cudurkii inaan la siyaasadeyno. Dowladdu cudurkii rabtaa inay siyaasadeyso, cudurkii rabtaa ujeedooyin siyaasadeed oo gurracan oo ayada ay rabto inay ku fushato ayay rabtaa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yaab la idiin sheego. Xilli doorashaan ma jiraa, xilli kaambeynaan ma jiraa, madaxweynaha kursiga joogaa wuxuu leeyahay doorashadii in lagula tartamo ayaan rabaa. Maantana maanta idinla hadlayo nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado oo hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad kontameeye lixdameeya inuu kula hadlo uu rabay baa loo diidoo naba sugid warqad keenta, waxay tidhi qadadaa lama qaban karo, waa maantada maanta. Madaxweynaha noocaasa madaxweyne in lala tartama rabo maya, madaxweyne in doorasho qabtaraba maya, madaxweyne dimuqraadiya rabo maya, ma aha.
ورشة ولا يقانع حل جيدة وإنه بوليتيكال سبيسيج وأن دتك إني حل كرا إني تهتم كرا إني كافين سميسن كرا إني أبابل يقول الله سميسن كرا إن لا أقول هذا أنا يعني استاذي مودشو إيو ما أعرف تياتر تقارن كا إيو هيدا هدول الدكرونا دو وين وحلا وحي وصباح إيو سكو ماشو إيو لكورن إيو شرف إيو هوتيلا دا كوبسنايا قفكي إلا تختمي رهانا قفو أركي كرو يقفوا مارتك كم من جريك كم كتر ملك سلاس أنا تختم تقول قناعي عديني سمر هذا كهر أبي أسي وحاج برسدا لي إذا بقال أبي أسي إذا بقال هذا كهر برسدا لي مركي أراسك ودعي ولولدي دعدي وحفلتي دماغي أبي أسي هذا وقت قنانة قد إيك شاي قد كذي تقرط بحيث إذا بقاله سوى له قدك ده قال له دقم ايه ابي اسمه قدك قال انت بنك استوتك يري انا سلاس عن قدك سلامه علم علاوي سيده اودي فرماجه وحن ليه انا هو ابابله او وح والبا او فاسيلتي سو دوله له ده هي ميد كلا له ده هيسته اي اديكون ابابله اسمه ابابله كرينو انا عبر عبرنا قال انا تختم إيش كمان تختم يا سمارة؟ من حيس لي برضه تختم كذا أنا من حيس لهم أنا بيان مدي. سيد تبقي عليه من حاله لدوق يوم بنان كاس أمس كذا دلوا أما بنان أصاب هو بنان إمام أو بنان كاس أكو تفتح دلنا وحن هذه إنه مظهرات إنه الحواية دور شلاس دور شح الحرية أو قف والبو أو كتر تماعي او كبرتان او كولي سكتا هفوا كولي سكتا لكن ومرك او ترتمي او ابابو تكالي وانو كبرتان او كولي سكتا قابكي جدوينكي يهيمروينكي او كولي سكتا اكوهم مغضا لكن قف دورشو حالي من دور دور تحو اهدين اداي هبا يراتي بجو لأنه هدورة وبرئ من ظهرات على جوجيو هدورة ووحع جروتا إلا جوجيو إذا عاد هاي ماذا ها هدو هاي ليه هدو وحكا ستو أو يدبتو ربان ديارا نوها معارك إن الله هدان ديارا نوها إن أنا معارك تيبوتك الإسبيس فران ديارا نوها دورة شرين حقي حرام وقتان ديارا نوها هل كاس هاي هاي ره محو قرق اسكو حرايا ومانوب وصوت رايا وليش يقبله وصوت رايا أدي أنا ما ستين وحاربنا مرة بعد مرسى تحدا كل لون رامو مدحوين وقت جاك وارد ماضي وحماشة كجوي كرتاوا سيدي شلل ودورتي وصحد أهيد وشرق أهيد وحراشة أهيد إن هذانا ماشي كجوت أما سي شرف لماشي أكوريج تاس إن السياسة لسنا كاميرين إن تراه فوق الموجود اللي هنا كاميرين شلل مكا أدي ترتنيس هذه بوليتيكال سبيس على سيل لهي لو سيل لهي مش ما تعمل غيرها قف كسك قطب الله تعالى يقول هذا مدعين وسامع مسوع عنايا يعني مروجس كم مسوع عنايا ججوب كم مسوع عنايا حال هذا وطبط إذا كسوي هذا أنا هو موحارتا سيد حسن شريف أي شيخ شريف إن عن جيرو أو كرسيجا لإجاك كاتمار مسجد هو كان إنا دقمة ونقدارها أكبر من إنا دقمة هندسة دقمة هنا لو بيجي من الله كبر دقمة قدام حتى إفرد أنا دقمة بعيام أدو من إمان الله المشي هذا سير حتى أدا وحقو د تعلن دل قصة الجناشية حسنون ده حتى هو هيس مسيه هيس الله بحقيقة بالعكس إنه أمام ما رح يكورس ويرى هذا ولاية سمية ديمقراطية سمية خروج كتير سمية أيضا أنا أنا أيضا أنا دار أنا إن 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 إنه ده أنا حتى مش تاني وأركي سيد أفرتي مدحلين ومدحلين فرماج كوريس كله بأماني قا كمل أنا حتى حتى ترتكو ذي تنا إلى ترتميا تبقى إني ترتمان واشيء إن فضل إيوناك الله سكوب قرو دون المدى إيوناك تبقى إسمايا كرر واشيء وقت دون مدحلين فرماج وهو جامنا أفرتي سر وحيكم بالله ما تكون أميسة
وحول بابا مانت أهرو سيديرا سيدل كتنبا أيضا كريم وكبلا وكونا تمال أبد وردل كاني أدي وارتاء أجري قداشان ويتر دونا دولة نمد هرتاء أجري قداشان ويتر دونا هدي بك دولة نمد أكد اكتوحا أدي كريم دولة نمد أكد اكتوحا أدي كريم بين دولة ما مشكلة مشكلة أدي أدوه لكن أدي كريم لنا شعر أديك في كل جاك وعبرنا أنقف كل جشكر من أدرك كذي إما تأذي أدوية.